gabadhan iyadoo xaflad joogto si lama filaan ah baaldi dhigto far laga soo baxshay ayaa kor loogu soo daajiyay kaasoo iyada dhan haliyay sidoo kale shashad weyn oo meesha taalay ayaa laga sii daayay fiidiyo lagu baahdilaayo dadka meesha joogay waxay bilaabeen inay ku quslaan laakiin iyaga maysan ogeyn inaan faraha lala gelin gabar uu sheydaan dhalay iyadoo nas xiroolad ah gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Keri markay dhalatay hooyadeed waxay isku dayday inay maqas ku disho laakiin naxariista hooyanimo ayaa u diiday midda wayna awoodi weysay waxayna go'aansatay inay korsato gabadhan yar hataa haddii ay tahay gabar uu sheydaan dhalay intaa kadib Keri way weynaatay haddana waxay dhigataa dugsigii sare xanuuno ee hooyadeed qabtay awgeed Keri waxay noqotay mid xishood badan ardayda iskuulkana waxay kala kulmi jirtay jasjas iyo cagadguleyn joogta ah maalin iyadoo ku qubaysanaysa musqusha iskuulka saabuunta ayaa dhulka ugu dhacday si lama filaan ah kadib waxay aragtay jirkeeda oo dhiig ku yaala cilmiga jirka oo aynan aqoon u lahayn way cabsootay waxayna u malaysay inay dhiman rabto iyadoo tabar la'aan ah waxay caawinaad weydiisanaysaa arday isku fasalkayiin laakiin iyaga shacatir ayay ka dhiganayaan xaaladeeda dadan ay jirto xataa mataqaan wax ku dhacay inay tahay caado gabdhihii iyagu ku jijisay Keri waxay ku turturayaan tambooni gabar iyaga kamida sidoo kale mobil ayay la soo baxaysaa waxayna ka duubaysaa fiidiyo kaliya Susan ayaa xoogaa yar ka xanaaqday laakiin maysan ka joojin sida xun ay ula dhaqmayeen Keri iyadoo qoosatay qaylinaysan ayay dhulka jiifatay markii Said uu carootay tambooniyadii waxay bilaabeen inay kala farxadaan nalkana ilbiriqsa ayuu baxay nasiib wanaag waqtiga macalimada ayaa imaanaysa waxayna ku qabanaysaa Keri gacmaheeda wayna u nasteexaynaysaa waxayna fahansiinaysaa wax ku saabsan jirka gabdhaha iyo markay weynaadaan inay ku dhacdo xaaladan ayna tahay wax iska caadi ah markii loo sheego hooyadeed inay wacdo Keri oo ahayd mid adkaysi badan waxay noqonaysaa mid dareen badan lama filaan qaboojiye meesha yaalay ayaa qarxayo waxayna ku baraarugi awooddeeda habeenkii hooyadeed ayaa u wadayso xaafadooda Keri iyadoo fadhisa gaariga cunugyar ayaa u imaanaya wuxuu ugu wacayaa naagta waalan Keri way xanaaqaysaa cunugiina baaskiilka ayaa la dhacayo waxayna bilaabaysaa inay garwaaqsato inay tahay mid ka duwan sidii hore ee ahaan jirtay markay guriga tagto beddelka ay hooyadeed ugu nasteexan lahayd way canaananaysaa waxayna ku xiraysaa qol mugdi ah Keri Said ayuu xanaaqday waxayna garaacday albaabka markaasuu albaabkii dilaacay maalinta xigtay Keri waxay imaanaysaa iskuulka waxayna arkaysaa qof walba inuu ku qoslayo waxaana soo baxaysa gabadhii fiidiyoga ka duubaysay shalay inay internetka dhigtay kadib markay qosolku u adkaysan weysay iyadoo madaxeedu hoos aadinayso ayay aadaysaa musqusha iyadoo aamusan waxayna tegaysaa miyaarada iyadoo Said u xanaaqsan lana yaaban sababta sidaan dhan loogula dhaqmay lama filaan waxay garwaaqsanaysaa wax aan caadi ahayn markay fokuska saarto miyaarada qaybo ayay u kala dilaacaysaa hubaal ku filan sidoo kale jawaabkii miyaarada waxay bilaabayaan inay hawada sabeeyaan Keri ugu dambeyn way dhoola cadeynaysaa maxaa yeelay hadda waxay haysataa awood ay isku difaacdo habeenkii Keri awooddeeda guriga ayay ku tijaabinaysay iyadoo gacanteeda kor ugu qaadaysa dhammaan buwaagteeda hawada ayayna duulayeen markay gacanteeda luxdo sidoo kale sariirteeda xataa way duulaysaa Keri waxay ahayd mid qoslayso sidoo kale way ku raaxaysanaysay awooddan ay heshay taasoo ah mid ay ku aarsan karto waa wax u wanaagsan Keri laakiin iyada dhinaceeda niyadeedu waa mid wanaagsan gudaha fasalka macalinku wuxuu si bareera ugu dhigaa Keri mid doqon ah isagoo soo istaajiyey taasoo keentay inay mar labaad qos qoslaan ardayda ay isku fasalka yihiin sidoo kale ay weheliso cayda macalinka laakiin waqtigan Hanis oo ku fasal ah ayaa caawiyey Hanis saaxiibtii Susan sidoo kale waxay dareentay xishood maxaa yeelay waxay dareentay inay qalad ku aheyd gabadhan masaakiinta markii si xun loola dhaqmayay inay ka celin weysay waxayna weydiisatay saaxiibkeed Hanis inuu weydiisto Keri inay xafladda qalinjabinta iskuulka u raacdo markii hore Keri way cabsootay waxayna isdhaahday tan waa dabin kale iyadoo ka cabsanayso mar kale in la ceebeysto nasiib wanaag waxaa cajab gelisay daacadnimada wiilka iyadoo faraxsan ayayna ka aqbashay inay u raacdo xafladda nasiib darro hooyadeed waxay ku adkaysatay inaysan aadi karin xafladda eegidda hooyadeed taasoo u muuqata mid go'aankeedu cad yahay Keri way xanaaqday dhammaan guriga alaabta taallay kor ayay u duushay waxayna bilowday hooyadeed inay cabsato jilbaha ayayna dhulka dhigatay iyadoo baryayso Keri waxay u muuqataa mid Said u caraysan hooyadeed waxay ku qalinaysaa uguna yeeraysaa Keri jinnis xiroolad ah laakiin Keri waxay ku qasbanayd inay aado xafladda iyadoo faraxsan ayayna dharka ay qaadan lahayd tulanaysay laakiin Lili gabadhii baafinaysay fiidiyogeeda iskuulka ayaa looga buriyay iyada darteed sidoo kale waxaa loo sheegay inaysan u qalmin inay ka qayb gasho xafladda iskuulka taasoo qalbigeeda gubtay waxayna isku soo aruursatay koox si ay u caybeysato Keri mar labaad waxayna soo qabsadeen doofaar weyn intay qalin ayayna dhiiggiisa baaldi ku shubeen wuxuuna ahaa qorshe waali ah ay ugu
inta la galeen maalinta xafladda maalintii xafladda kiru waxay soo xiratay dhar qurux badan waxayna isoo wada raaceen haanis waxayna u wada ciyaareen si romantic ah waxayna ahayd waqtigii ugu horeeyay oo ciyaarta keri waxayna u dhawl cadeeyeen habeenkaasi ay isan waligeed u dhawl cadeeyeen markii ciyaarta dhamaatay waxa loo codeeyay boqorkii boqorada ciyaarta lili ayaa ka dambaysay inay ku guuleystaan haanis ee keri labadoodaba waxayna si wada jir ah u soo koreen stage-ka qof walba iyagoo faraxsan ayuu u sacbinayay waxayna ahayd waqtigii ugu iftiinka badnaa nolosha keri abid laakiin mida waxa mugdi geliyay lili waxayna kor ugu soo daadisay baaldigii dhiig doofaar ee ka soo buuxsheen kaasoo dhammaan ka buuxsamay jirka keri sidoo kale waxaa shashada laga sii daayay fiidiyo lagu ceebaysanayo dhagartaas oo dhan waxaa ka dambeeyay lili waxayna rabtay keri inay ka dhigto mid saaid u faraxsan kadibna ay qalbiga ka jabiso wayna ku guulaysatay mida oo dhammaan dadkii meesha joogay way ku qosqoslayeen oo meesha fadeexa ka raacday intaa kadib baaldigii kor ayuu ka soo dhacay isagoo madaxa ugu dhacay haanis asna meesha ayuu ku dhintay kaasoo ah qofka keliya oo keri ka taxadari jiray keri way quusatay saaid ayuu u xanaaqday maxaa yeelay hooyadeed maahan mid dareyeesho macalinkeed waa mid ku jeejeesa ardayda ku fasalka waa kuu cagjugliya sidoo kale ugu dambeyn waxaa hurdada ka kacay awooddeedii xafladii cajiibka ahaydna waxay isku bedeshay meel musiiba ka dhacday qof walbana wuxuu bilaabay inuu baxsado laakiin keri iyadoo isticmaalaysa gacmiheeda ayay dhammaan albaabada xirtay mid mid ayayna ugu arsatay qof walba oo wax ku sameeyey wayna gowracday ugu dambeyn xafladii gebi ahaanba dab ayay ku shitay lili iyo saaxiibkeed waxay isku dayeen inay ka baxsadaan musiibada laakiin keri uma ogolaanin mida dhulka ayay lugteeda ku dhufane kadibna waddada ka horeysay ayaa burburayso lili si weli ah ayay ugu qaylinaysaa saaxiibkeed waxayna ku leedahay gebi ahaanteedaba gaariga marsi laakiin gacan ayaa lagu istaajinaa oo kaliya islamarkiina wuu dhimanaa saaxiibkeed lili way cabsato waxayna isku dayday gaariga inay sii kaxayso laakiin keri iyadoo isticmaalayso gacanteeda gaarigii waxay ku burburinaysaa kaalin shidaal ah iyadana meesha ayay ku dhimanaysaa hadda wax walba way dhammaadeen kerina way argoosatay waxay u laabatay hooyadeed iyadoo cabsoonayso hooyadeed waxay iska dhigaysaa mid laabta gelinayso kadibna tooray ayay ku mudaysaa lama filaan waxaa soo baxaysa keri markay dhalanaysay hooyadeed in lagu xadgudbay waxayna ku eedaysay dembiyadaas iyada waxayna rabtay gebi ahaanba inay ka taqulusto tooray ayayna ku mudi rabtay laakiin waxaa kacay awooddii keri mar labaad si ay nafteeda u badbaadiyaan markay dhimato hooyadeed keri iyadoo murug iyo qoos ku jirto waxaa u imaanayo suusaan waxayna ku leedahay keri aan ku caawiyo laakiin keri waxay ugu falcelinaysaa in nolosheeda dhan la dhaawacay aysan rabin inay sii noolaato intaan wax ka badan intaa kadib gurigu wuxuu bilaabayaa inuu burburo suusaan dhanka keri ayay usoo orday si ay u badbaadiso nafteeda laakiin keri waxay dareentay inay uur leedahay iyadoo isticmaalaysa awooddii ugu dambeysay ayayna suusaan bannaanka ugu tuurtay iyadana waxay dooratay inay kula dhimato burburka guriga hooyadeed si aad u daawato muuqaalo caynkan oo kale ah fadlan fiidiyoga noo laygaray channelkan ku soo biir